assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhowaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan kalsan t v xaruntiisa magaalada london barnaamijka oon alaab uga hadalnaa arrimaha soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha waddanka soomaaliya gaar ahaan xogtii ugu dambeysay ee ka soo baxday qaraxii iskoyska soobe ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya 14-kii bishan ka dhacay waxyaabaha ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey dowladda federaalka ee soomaaliya qaabkii ugu hadashay iyo weliba xogta dheeraadka ah ee xilligan soo baxaysa maxaa sabab u ahaa in dad aad u fara badan qaraxaasi ay ku geeriyoodaan dowladda federaalka ee soomaaliya qaabkii ay u wajahday qaraxaasi maxaa ka qaldanaa maxaase sax ahaa maxaase loo baahan yahay xilligan in dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeedba ay ku dhaqaaqaan si arrintaasi mar kale aysan u dhicin waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono dadka soomaaliyeed haddii ay jiri jirtay 27 sano la soo dhaafay in markii isjiijiin diimaado inay madaxda ka jabaan madaxda idin hortaagan maaha kuwa shir lagaga hadlay maslaxada soomaaliyeed ayaa lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii ay kala joogna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qabano ay isu yimaadaan ay tashadaan ka tashada masiirka dalka hadday jirto qof soomaaliyeed oo ka walwalsan maalmaan la qeyrinaya mabuuq siyaasadeeda dhacaayo sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeedii ku laabanaysaa waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysaan tegi doono iska bixino nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa waa qurxannahay waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabiiyo hantida iyo qaranka soomaaliya waxaan leenahay soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talin marna kama tashan doono marna kimana ma keenin annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqada ma socno iftiin baa ummadda soomaaliyeed u yimid waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno kulliga war waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeeliyo oo qofan uu yidhaahdo sidanaan idi kanay noqon sidanay noqon jirtay 27 sano la soo dhaafay in markii isjiijiin diimaado inay madaxda kaga jabaan madaxda idin hortaagan maaha kuwa golaha wasiirada waxaa la soo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka soomaaliyeed maxaale cafiid uu iska casilay xilki wasiirka gaashaandhigga madaxa cabdirashiid cabdullaahi maxamed isagana inuu xilkii iska casilay tahay daawadayaal barnaamijkana waxaa maanta igala qeyb qaadan doona oo in badan falanqayn doona waa cusmaan cabdi raage xooshow oo in badan aad barnaamijyada kala duwan ee kalsan t vna ku aragteen barnaamijkana in badan ka qeyb qaadanayay waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka cusmaan kusoo dhawow barnaamijka marka ugu horeysa xogtii ugu dambeysay ee ka soo baxday qaraxii ka dhacay iskoyska soobe ee magaalada muqdisho caasimada soomaaliya maxay sheegaysaa bismillahi irahmaan iraxiim marka hore waxaan salaamaa dhammaan dadweynaha soomaaliyeed ee ku xiran t v-ga kalsan maamulka kalsan adiga oo maxameda iyo farsamayaqaan cabdiraxmaan oo gadaal jooga dhammaan waa idin salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib runtii xog aan dhihi karno waa xog mana filanaynin mana jirta yacni haddii oo si dhaba loo hadlo sababtoo ah markay wax dhacaan raadkii waxa dhacay yaa la dabagalaa waa la dul istaagaa khubaraa loo diraa muddaa lagu mashquulaa
waxaad moodaa qaraxaan inaan laga sugaynin xog dhab ah, laakiin xog dhalanteeda laga sugaayay. Marka xogta dhalanteedka ani waqti badan inaan ku dhumiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan dadweynaha dareensiiyo weliba gaar ahaan dadka qurbaha jooga ama galbeedka waxay arkaan markii accident yar oo dhaco ama qof meel lagu dhaawaco ama lagu dilo inay muddo xirnaato, ugu yaraan saacado badan, lix saac iyo ka badan inay xirnaato meeshaas, ama maalmo ay xirnaato si loo baaro oo waxa dhacay inta ay la egyihiin fara la qaado, meesha ka dambeysa la ogaado waxaasoo dhan. Meeshaana waxaa moodaa oo intaas oo ilaa iyo 400 tiro ah dad maqan oo la la'yahay ilaa hadda oo aan la caddayn karin inay dhinteen iyo in kale, waxay ku tusinaysaa in hiddii horey lagu qaaday dadka hataa la duwayo oon la garanayn magacyadooda qaarkood. Marka meeshii oo dhan oo wax ka dhaceen inaan la sugin si aan raad loo helin lagu daayay mataqaanaa shacabkii warboodaayo guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho, meeshii marka in laga dhigay sida ahayd oo kaleeta saacado gudahooda iyo ama maalin kadibba lagu soo celiyay sideedii oo la baabiyay. Marka halkaas in wax la baarana looguma talagelin, xaqiiq dhabana in la helo looguma talagelin, saa aniga isleeyahay. Dowladdu gurmad ayay fidisay isla markii waxyaabihii meesha yaalla ay qaaday, waxa ay sameeyeen burburkii iyo dhismayaashii iyo waxyaabihii goos jiro dhan iyo dadkii meedadka ay ka soo saartay, waxaana ay bilowday meesha in la nadiifiyo. Maxaa ka qaldan arrintaas? Arrintaas niyad ahaan markii aan fiiriyo, niyad ahaan meesha ay ka imaanayaan shacabka Soomaalida ah oo horboodaayo ama horkacaayo guddoomiyahooda magaalada Muqdisho, niyad wanaag iyo waxay ka ahayd noloshii soo celiyayaan la dareemay in meesha musiibo ka dhacday ha laga socdo. Laakiin dowladda iyo amniga cidda ku shaqada leh, wasiirka amniga ugu horeeya iyo guud ahaan taliyaha NISA iyo ciidankiisa, dadka dambi baarista loogu talagalay ayaa waxaa la rabay inay xirtaan meeshaas yar oo ay baaraan muddo, markay dhammaato kadib u fasaxaan guddoomiyaha inuu arrinta sideeda kusoo celiyo. Laakiin guddoomiyaha isagu shaqadiis soo qabsanayay magaalada Icaadadu mataqaanaa lifekii sideed inay u socoto oo Muqdisho ayna waxba ka baxsanayn inuu caalamka iyo dadkaba dareensiiyo. Laakiin niyad wanaagaas waxaa ka horeeya in hay-adaha amniga meesha u xirnaato saacado, baaraan waxa qarxay, waxa ay yihiin inay dadku u sheegaan nooca uu qarxay, meesha uu ka yimid, ayadoon la ogaanin dembiga cidda ka dambeysay in meeshii ama dadkii la aaso. Waxaan u arkaa inay tahay faldambiyeed. Marka waxaan leedahay qaraxan dhacay iyo raadkiisii inaan la helin oo aan la ogaanin meelaha lagu sameyn karo, haddii dowladda shisheeyo oo kale qaraxan ay soo sameeyeen oysan ahayn wax gudaha lagu sameeyey, haddii meel kale u kayimi si aan loo helin ayaa arrinta loo boobsiiyey oo degdeg loogu galay islamarkaana ay u dhacday in islamarkiiba hawshii nadaafad ahaan loo bedelo oo dadkii la geliyay meesha. Dhab ahaan waxaan cidna caad ka saarnayn. Carabtu waxay ku mamaadaa musiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'iduh, in dad ay dan ugu jirta arrinta inay sameeyaan. Laakiin normally tuhumo lama rabo. Hadda dowladdu waxay ku celcelinayaan ilaa iyo maanta xafladda caleema masaarka in shabaab ay ka dambeeyeen. Laakiin aniga oo ah shacabkii Soomaaliya oo ay madaxda u ahaayeen, kuma qanacsani waxa dhacay in baaritaan dhaba laga sameeyo ilaa cid loo tiiriyo la helo. Lama gaarin heerkaas. Baabuurka qarxay noociisa, waxa qarxay, waxa ay la ekaayeen cidda wada magaceeda inta ku dhimatay iyo say u dhinteen, dadka in lala qaybsado oo loo sheego, markaas kadib aasitaankii iyo la fasaxeed dowladdii isla markii dadkii la kala boobobay qaar badan ayaa ilaa hadda la la'yah oo meydkoodii meydkoodii iyo noloshoodii aan la haynin meelahayna joogeena la leeyahay ciddii markii ugu dambeysay meelahay ka dhawaayeen hal iyo labana ma aha, waa 10 ama 20 waa. Maxaa la samayn kara marka si dadka marka meeshaas waxaa arkaysaa in qaabkii dowladnimo ama aan la haynin ama dowladdu ay wax ka ogeed waxaan oo lagu raadtiranayo dadka lagu baabi'inayo xaqoodii, laanaa qofkan asagoo xaqiisa meel la saaray in la asag waa qalad qaanuuniyan, yacni mana dhacdo hataa dowladahan aan joogno. Markaa fiiriso qof marku hadda shil gaari ku dhinto ama gurigiisa uu ku dhinto asagoo keligiisa, waxaa laga haysanaya meydkiisa saacado badan iyo maalmo badan, waxaa lagu leeyahay intaas waxaa la xaqiijinaya qofkan sababta u dhintay. Markaas kadib waa la release garanaya meydkana qaadato aasato. Meydkan dhintay oo Soomaaliga ah oo waddankiisa joogo oo cidda dishana aan la ogeyn, kan dhintana wuxuu yahay identigiisa aan la muujinin in la aaso ama la qaado, si idinla taha yacni. Ani waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego
dawladdu ma aha cidda mudaaharaadayso, waa shacabka. Cidda lagu mudaaharaadayana waa dawladda, ma aha shabaab. Xataa haddii shabaab waxaan ay ka dambeeyeen, shabaabna qawaaniin dawladda ma yaqaanaan cid looga mudaaharaada loo noqonayo male. Marka meeshii oo dhan akhi waxaa lagu qariyey inaan la sugin wixii dhacay, waxay ahaayeen la cadeynin, in dadkii ilaa hadda ay misin yihiin oo maqan yihiin aan la ogeyn meesha ay ku maqan yihiin, dad badanoo la aasay aan la ogeyn cidda laga aasay cidda ay yihiin, waa dembi waayo. In mataqaanaa la xaaqo meeshii oo hor laga tirtiro oo hore lagu celiyo, dhinac markaan ka fiirinna waa sax, laakiin arrintaanan dhammaanin. Yacani waqtigeeday ka hormartay, waqtigeediyay ka hormartay. Wax walba moosimay leeyihiin. Haddaan ilaahdo hadda waxaan tukanayaa duhur, ayadoon la gaarin oo la joogo waqtigii duhurkii casri baalki u dhexeysay subaxa, waxaan tukanayaa duhur ma ku tilaami karaa? Maya. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka iyo shacabka qeyraysan oo gurmadka iyo dadaalka wado, dadaalkoodii inay bilaabaan kadib amniga markuu sugo waxa meeshaan ka dhacay wax ay yihiin. Midda kale, ilaa iyo hadda waxaa maqan hay-addii amniga wax rasmiya oo ummadda u sheegtay uga qanacdo, iyo inay tiraahdo waa ku fashilanay wixii dhacay, inay ka hortagnay ahaada maana sameynina, waa ka tagnay meesha, xelka waa ka tagnay. Wasiirkii amnigii hore dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa joogay Cabdikariin xilligiisi, ilaa iyo dhowr tobaneeyo qof waa dhimatay. Aan dadkan aan dhammayn, hadda 400 iyo maasaada waa ilaa 600 inay gaaraan suurtagal, dad aan la aqoonina jira dhintigooda, weli aan la aqoonin. Intaasoo 400 dhibatay aan dadna loo xisaabin, baarlamaanna la horkeenin, waxna la weydiin hataa baarlamaankii iyo aqalka sare, yacni cid walba aynan ka hadlin musiibadan, oo musiibadan laga dhigo wax najla disaster camal, wax rabbaani oo iska dhacay. Shabaabna awalan dagaal kula jirna, dagaalkeena la iclaamiyay shabaab, dagaalka maanta loo iclaaminaya maxay tahay? Yacni waxaan fahmi karna maaha. Marka su-aasha markaan dib ugu soo noqdo, anoo warka baahinaynin, waxaan isleeyahay ma jirto xog dhab ah ilaa hadda ay hayso mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay helaan, ama dadkii laga dhintay iyo dadkii dhaawacmay ay ku qancaan oo dowladda xaggeeda nooga yimid. Waa gartay dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay marar hore uga hadli jirtay qaraxyada noocaan oo qaraxyo markay dhacaan iyousan saameynta intaan la eg yeelanin, laakiin hadda dowladdu way ka aamustay. Waxaad u malaysaa marka laga reebo gurmad iyo shacabkii oo la kiciyey iyo in la yiri shabaab ha lala dagaalamo, in aysan jirin baaritaan rasmi ah oo loo sheegay xitaa in la wado oo noocaas ah oo shacabku ay sugayaan, oo laleeyahay maalin heblo ayuu soo bixi doonaa guddigaas oo ciidamadaas ah oo noocaas ahana baaraya. Baaristiina sida aad sheegtay wixii la baari lahayba waa la qaaday. Maxay marka hadda kabacdi maxaa la samayn karaa oo ay noqonaysaa in la sameyn kale? Warku waa gabagabeenay su-aashaas. Markaan aan dul istaagno, waxa waaye hadda baaritaan rasmiya oo lagu kalsoon yahay oo shacabka ay ku qanci karaan oo imaanaysa oo dowladda laga sugaayo ma jirto. Keliya waxaan rabnaa inaan dareensiino dowladda in shacabku wacyigooda inta ay moodayeen uu ka sarreeyo. Yacni shacabka, shacab naayifa oo mar walba dowladda aada ugu heelan oo soo dhaweynaya oo farmaajaysan oo khayraysan oo kan ah oo saa u wada boodaya, waa marka tii in lagu marin habaabiyaa la rabaa. Marka shacabka intaa waa ka sarreeyaan, waana ka badan yihiin. Ilmaha lasoo safaayay iyo islaamaha waa ka baac dheer yihiin ama ka gun dheer yihiin shacabka Soomaaliyeed oo jooga adduunka daafiinta kala duwan. Maxay ahayd marka? Marka wax yar waxa waaye in dagaal la iclaamiyo oo shabaab aan la dagaalinaa la dhaho, dowlad anaga kama sugeynin. Shabaab awle dagaal noo iclaamiyeen, shabaab kuwa sameeyey oo sheegtay qarax ishaamo iyo argaha saamaha waaye, shabaab weligooda ummadda inay baabiyaan ay u taagnaayeen, waxaa la rabaa dad ka celiya oo ka hortaga oo waxeeya. Marka hadday ka hortagi waayeen, sababta uga hortagi waa inay sheegaan wixii mataqaanaa ka hortagi waayeen, laga qaado jagooyinkooda iyo meelahooda, dad ka hortagi kara la keeno. Waxyaaba noocaas camaa dowladda laga sugaya, maana shabaab aan la dagaalaynaa, afgooyaan aadeynaa berito, maantana Uganda la aado, isla markii dadkii ay sugayaan inay dagaalamaan afgooy tagaan, madaxweyne waxaa laga sugayaa Uganda, waxaa leeyahay wuxuu tagayaa deriska inuu kusoo wareego oo yidhahdo mataqaanaa ciidanka dagaalka laga kaalmeeyo. Waa madaxweynihii shalayta markii la doortay oo dadka ay doorteen yidhi amisoo in waardiyeynaysa aawe ciidankii Soomaaliga ahaa, asoo iska dhigaayo nin Soomaali inuu yahay. Maanta muxuu u tagayaa Soomaali? Shacabkeeda ma iska celiso shabaab? Ayada iska celin karteen, ma dhalaan lahayna dhaxan kaa celinayo. Haddii aad tahay mataqaanaa muwaadin dhab oo hadalkaa shalay sheegaysa uu sax yahay, waa inaad saas sameyso. Haddii waaqica uu kugu faradeer oo aa ogaatay maanta, waxaa la rabaa in huhaada laiska dhaafo. Waa garta huhaada laiska dhaafayo waxa waaye shabaab
marka okay dagaalan la galeena laguma xalin karo dhibaatoan maanta dhacday oo intaas oo boqol ay ku nafwaayeen okay laguma xalin waxaa loo marka waxay tahay dadku inay kala ogaadaan in wadamada caalamka iyo wadamada kale marka xataa Kenya waxaa ka dhacay weerar shabaab ay geysatay oo dad badan ay ku laayeen marka la isku barbardhigo qaabka u wajaheen dowladda Soomaaliya iyo qaabka dhinacan kale loo wajaho oo baaritaanada loo sameeyo oo wax dadka loo baaro marka isbarbar dhigtid maxay ku kala duwan akhi ma ka hadlayna Soomaaliya iyo say wax u baarto Soomaaliya dowlad caalamka kamida oo jirtay oo xoog leh oo power leh oo fiican zamankeedii Afrika way soo martay waxa ka hadlayna specific dowladdan iyo xukuumadan hadda oo khayr horboodayo qaabka ay ula falgaleen qaraxaan dhacay qaab adduun ula falgalay ama dowladnimo lagu yaqaano ama qawaaniinta dowliga iyo mantiqi logicadi dowladdu loo fahmayo qaab aan ahayn keenan oo cusub marka waxaa moodaa social media iyo huha iyo gurmad gacanaha la gashtay iyo wax natural disaster ku dhaco akii waxa la dhaha fiiri natural disaster waxa la dhaha markii dabeelo ay dhacaan ama roob oo dhaco oo dadku ma taqaanaa waayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida shacabka inay u gurmadaan oo shacabka dhexgalaan ay waxyaan waxaas la sameeyaa laakiin markii ay timaado howl adiga aalaheed oo dad aan waardiyeen arin rabbaani markay dhacdo oo wax ilaahay kor ka keenay musiibo ay dhacdo in musiibaas ay la qaybsadaan aa la rabaa sida hadda mataqaana ay isku dayaan inay sameeyaan dadkan wax la qaybsanayna maya hadda waxaa la rabaa mas-uuliyadeed dadkan ayaga mandate u haysto inay ilaaliyaan amnigooda sugan waa sugi waayeen amnigii waana dhici kartaa wax la sugi kara maaha qarax ma la celin karo wuxuu ka dhacaya halkan wuxuu ka dhacaya meel walba una wanaag wax barabale ma laaq laakiin qaraxi dhacay walaalow waxaan rabnaa muxuu u dhacay maaha marna malihi muxuu u dhacay qaraxaan waa dhacay nimanaa joogo kuwo kalaa joogo dad badan oo dan lahaa joogo warar badanaa kasoo baxay oo inay shabaab ahayn ay dad badan aaminsan yihiin waxaan rabnaa marka qaraxaan dhacay yaa ka dambeeyey su-aashaas inaan dowladda weydiino xaqaan u leenahay yaana ayada ay tii waardiyeynaysa dadkan marka in ayada baabuuro isku xirto mataqaanaa xabadda aan karin waardiyaal badan ay samaysato shacabkiin ay tiraahdo waddanka soo galay imaada akhi sax ma ahan dadka in la baabiyo markaas marka falor dhaqaysato falor waa inaad saartid mataqaanaa calaamadii baalkii jaallaha iyo looga iska jir aad tiraahdo qofka qof ku dhac markaa asaga ka matulaadi mas-uuliyadda ka baxday ana tiraahdo waa laakiin madaxda marka hadda Soomaaliya ee dadan waxay ku celceliyeen wadanku waa nabad lagu soo saaray lagu soo noqdo hadda dastuurkii markii la rabeen laga sheegay dad badan waxa laga waday Yurubtan oo dhan laga waday iyo Mareykan iyo meel walba laga waday oo leeyahay mataqaana kaaleega ka tala bixiya dastuurkii wixii halkaan taga amnigoodana ma sugno qaar badan oo hotel ku jira waxa laga yaabaa inay maanta mataqaana dadka la ayay ka mid yihiin marka haddii aad amniga sugi karin oo amniga sugayso ku fagaarowday fashalka halka uu ka yimid inaad sheegto waa aad ma aha waxa waaye اعتراف متقنا خطيئه waxa waaye قطع الفضيله ان اقوسته غلطكاغي waxa waaye waxyaabo ah horumar ku gaaraysa waaye oo kor ku qaaday macnuhiyadkaaga iyo dadnimadaad kor u qaaday marka yaa ka dambeeyay waa ka rabnaa maxay u dhaceen sababta meesha liiga oo ka yimid halkan laga soo galay waa halkee baaritaan inuu imaado qasab waa mas-uuliyadda marka in cid loo saaray waa oo dowladaas kamida lala xisaabtamo waa ila dad badan meesha ku dhintay inta aan ka rabnaa anaga intaas eedmaan qarax muxuu u dhacay ma aha waxaan aan ka hadleen qarax waa dhacay tilaabta aan qaadeen oo ah in la tirtiro meesha raadkeeda in dadkiio aan la ogeyn la duugo waxaasoo dhan dembi kaleeto waay waxaynana tusinaysaa oo danina galaya danina galaya oo ka shakisanahay in ayadu laftirkeeda raad ku leedahay waxaan dhacay waa wax la isweydiin karo imaan kara su-aashaas marka wax walba oo imaan karo dowladda ayaa la rabaa inay difaacdo kana hadasho waxaa jiray maamulka gobolka Banaadir oo kale waxa uu abaabulay mudaharaad ballaaran waxa ka qayb galay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ayaa lagu mudaharaaday waxaan isweydiinayna waxa waaye qaanuuniyan ama adduunka markaa fiiriso mudaharaad wuxuu ka imaadaa shacab caburan oo waxay rabeen waaye ama ha noqoto miciishadii oo ku kacday oo la daaleen oo wax ay iibsan waayeen ama ha noqoto shaqooyinkii oo yaraaday ama ha noqoto in la caburay afka ay hadli waayaan ama ha noqoto in waxaasoo dhan marka dadka ay kacaan civil society-gooda iyo waxooda ayagoo iswato iyo waxay sameeyaan daqdi inay dowladda saaraan oo dadka tusaan caalamka tusaan inay dowladdaas ku mudaharaadayan marka waxa mudaharaadaya waa shacab daa'iman waxa lagu mudaharaadayana waa dowlad daa'iman marka dowlad hadday mudaharaado haddii dabki dhexmoodo maxaa lagu daweeyaadi waaye oo soomaalida dhihi jirtay
dowladdii aa mudaaraaday iyo ku mudaaraaday shabaab ay ku mudaaraaday siday noo sheegeen shabaab dad lagu mudaaraaday miya yaa ka mas-uul noqon lahaa maalinta ay dadka isu keeneen stadium coronis ama la mudaaraaday haddii in kaleeto badan la qarxiyo yaa mas-uuliyaddaas qaadi lahaa ani waxaan isleeyahay dowladdan iyo dadkaa mudaaharaadaya oo niyad wanaaga ka dhamuuqdagudoomiyahaogaaminaya waxay muujinayeen in shacabkooda iyo ayaka ay wada jiraan shabaabna ay ka soo horjeedaan maya maya taa laguma muujin karo in amni xumo aad keento laguma muujin karo waxaa la rabaa ka hor inta aadan shacabka inaad la jirto aadan caddaynin shacabka inaad la jirto waxaa lagu caddeeyaa shacabkan wixii ka dhacay inaad ka xun tahay inaad caddayso shacabkan wixii saas u galay inay jihaad ay ahaayeen aad si rasmi u tilmaanto adoo sheegaya daliisheedi gaariga noocaasa ruuxa noocaasa waday meesha noocaasa laga soo abaabulay cidda heerkaas ay ka dambeysay meeshaas ay naga soo gashay kontaroolka ay soo martay waxaasoo dhan in la sheegaa la rabaa marka dhagarqabayaal noocaas oo saas oo kana oo kana wixii la sheego haddii dadku ay ku qancaan dadku ayagaa dowladooda sabolgaraaga cabasho mudaharaad ah markuu dhaco dowladdiina ay ka mid tahay qolada shabaab oo kale hadda haddii lagu mudaharaado ma aqbalayaan oo ma kula tahay inay aqbali karaan dowladdii iyo shacabka way idinku mudaharaadeen sidaas daraaddeed waxa aada ku jirtaan ama joojiya ama way qalday yihiin ma u baahna marka ay dareemaan shabaab in dowladdu ku mudaharaadayso macnawiyaadka shabaab ay kor u qaadaysaaba halkaas waxay tusanaysaa meesha wax daciif inay joogaan wixiina waan sii labalaabmayaa lakin dadka qaar waxay aaminsan yihiin sida mas-uuliyiin badan oo hadlay oo xildhibaano ay ku jiraan ay kamid ay sheegeen haddii dowladda soomaaliya tusaale shacabka haddii uu mudaharaadayo kale waxay muujinaysaa in madaxda soomaaliya laga rabo waxaan laga cabanaya inay wax ka qabtaan oo cabashadoodu ay tahay in arrintan ay dhexgalaan oo ay wax ka qabtaan oo mas-uuliyadoodii ay tahay shacabkan inay u baahan yihiin dadkii mas-uulka u ahaa inay hawshan u qabtaan marka madaxdi maadaama ay ka qayb galeen ma la dhihi karaa mudaharaad madaxda ku socday ayay iska leexiyeen oo waxay tuseen in dhinaca shabaab ay tahay arrintu aysan ahayn dhinaca dowladda maya maya waxa waaye qaabka ay ku shaqeynayaan yaa waxaan isleeyahay wuxuu yahay qaab caatifad soomaalinimo been ah waaqica wax ka fog marin habaabin dadka lagu sameynayo qaabka ay u shaqeynayaan dhanaa qaabkaas markaa dowladdan fiiriso qaab dowladeed ma uma shaqeeyaanba waxaa arkaysaa wasiirkiisa koowaad u allaasaayo kaleeto markaa aragto yacni waxay ku tusinaysaa wax oo maxaa kala jirta wasiir wasiirkiisa u allaasay yacni golaha wasiirada qof ka mid a oo waxaa arkaysaa wasiirka koowaad prime ministerka oo kaleeto oo qudbeynayo shacabka usacbiya soo maa wasiirkii usacbinayo weliba u allaasaayo marka wax oo iska mataqaanaa wada dareen kicis ah oo dadka dareenkooda in la kiciyo social mediaha saas loo galo wax oo mataqaanaa ah daad xor oo aan macno badan ku fadhinin qaab noocaas inay ushaqeeyaan isleha dowladda aynan ushaqeynin qaab dowladeed maxaa loo baahnaa qaab dowladeed markii loo hadlayo hadda protocol dowladeed ma aha wasiirad inay mataqaanaa u allaasto wasiirkeeda haddii oo la joogo golaha wasiirada doodeeda oo golaha wasiirada ay doodayaan aad u support garan kartaa siyaabo kala duwan allaaskeeda hataa ku jira hadduu rabo marka golaha wasiirada ay joogaan fikir hadda markii baarlamaanka la joogo oo adduunka sida kan hadda aan joogno ingiriiska oo kaleeto markii oo Theresa May ay war tiraahdo qaarna wuway ku leeyihin qaarna waa usoo istaagayaan inay wixii ay support garaysayiin marka waa kula soconaa waa kula jirnaa golaha wasiirada dhexdooda lakiin shacabka markay timaado intaas ma aha shacabka waa ka duwantaha marka lala dhaqmaayo qaabka lala dhaqmaayo inay qaabkaas ahaato si kasto waxaan isleeyahay dowladda qaabka dowladeed jidkeedii ma hayso waxay ku dhaqmaysaa qaab yacni aan isleeyahay guulwadeyn boolaxoofto waxyaaba mataqaanaa show ofnimo ah oo dadka la tusaayo oo aan xaqiiqi ahayn markii mudaaharaad la sameeyo markii dagaal la iclaamiyo markii wax mataqaanaa la leeyahay dadka in loo sheego haddana aan la sameynaynin wixii la sheegay matalan dagaalkii la iclaamiyey 22 October 21 October shirkii loo ballansanaa golaha baarlamaanka iyo aqalka sare inuu la kulmo madaxweynaha waxyaabihii oo dhan
waa baqdeen maxay ku baqdeen marka hore la sameynayo si dibli ah looga mooda hadlin waxaa dhan waxay ku imaanayaan waray ku imaanaya caatif ay ku imaanayaan fardul waaqac markii la imaado amba wax loo soo degay qaabka loo fulilaha waxaa lala kulmaya qaabka duwan marka waxaa layska hadlaa ayadoo aan dad la tala gelinin dadka dareenka shacabka iyo qaabkii loo wada shaqeeya waxaasna wax dowlad ku shaqeysa ma aha waxaan suweynana ma aha annaga laakiin hadda waxaa noo muhiimsan qaabkay doontaba ku shaqeysa waxaa noo muhiimsan waxaa naga dhintay tiro intii ugu badneed abid oo dhimato shabaab mataqaanaa ama cid kale ay disho markaana noogu badneed dad waa naga dhinteen badan goobo badan kala duwan laakiin hal goob oo intaasoo cadad ay ku dhibato kaarisa waay wax aada u weyn waa musiibo weyn waay musiibadaas weyn oo dhacday gurmad in la sameeyo gargaar in la sameeyo in dadkii la garab istaago in mataqaanaa wixii laysu wada gurmado lays caawiyo waxaa waaye ka insaani waaye shacabka u taagan annagaa u taagan inaan u naxariisano dadkaas aan mataqaanaa ogaano laakiin dowladda waxaa laga rabaa dowladda waxaa laga rabaa inay ka fiiriso jaanib dowladeed jaanib mas-uuliyadeed jaanib qaanuuni inay ka fiirisaa la rabaa maaha sida aniga camal aan hadda u sameynayna gargaar meel walbaa laga gargaara baroordiiq meel walba laga sameeya baroordiiqda gargaarka gurmadka waxaasoo dhan waxaa iskale shacabkaa iskale wax kastoo damiir laa iskale dad kastoo damiir laa iskale hay-adaha oo n g oyo dhanaa laga rabaa inay meeshii oo disaster ka dhaca ama dhibta noocaan oo kale ka dhaca inay uwada gurmadaan garab istaagaan laakiin dowladaha waxaa laga rabaa inay caddayso waxaan waxa ay ahaayeen halka ay uga imaadeen sababta ay ku imaadeen iyo inta ku naf baxday iyo inta ku khasaarowday meeshas in la helo tirada aan hayno hadda majhuul waay tira la ogyaho saxa maaha tiradinkii ay sheegeen oo wasiirka raafit oo sheegay tiro dhaba maaha hadda hadda maanta dad badanaa la leeyahay oo intaasoo mataqaanaa oo weli maqan magacyadan aan la aqoonin meeshay jiraan aan la aqoonin waxaan jeclahay bal waxaa jirta in wasiirka amniga ee dowladda soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ay tageen goobtii uu qaraxu ka dhacay isla markaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sida ay tahay shacabka soomaaliyeed iyo dowladdu inay u wada shaqeeyaan daawasho wanaagsan shacabka ka codsatay in ay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada muqdisho wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale guddoomiyaha gobolka banaadir ahnad uqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed ayaa booqday isgooyska 14 October soobe oo ahayd goobtii ay dadka badan ku dhammaadeen mas-uuliyiintan ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in ay si wada jir ah ugala qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada muqdisho gacmahooda hoos la galay waxa intaasoo sii dheer dhalinyarada soomaaliyeed oo door weyn ka ciyaaro muujiyeyna inay waddanka leeyihiin waan ugu mahadcelinaa iyagana mahad kadib soo guddoomaha sida jidkuunu furan yahay waxaana rabnaa hadduu ilaahay raada shacabka soomaaliyeed amniga inay ka wada shaqeeyaan gacmaha isqabsano yaani intaan inan niijibna hore usii soconaan socdalka codsan lahaa hadda waxaan taagannahay aan isgoyska oo 14 October oo excel dhihi jiray zobe oo runtii aan u taagannahay maadaama maanta ay tahay maalintii dhibta uu dhacay oo sabtidii hore dhibka uu dhacay ay maanta tahay maalinteedii ku aadan tahay iyo sidoo kale in waddadii ay si toosa u furanto xalay wasiirka amnigii ay sheegeen in dadkii dhintay aan ku xasuusano marka ugu horreysa oo una ducayno marka xigana aan iskula dardaaranno oo runtii ay noqoto maadaama hadda aad ka arkaysaan waddada oo dhismihii oo meeshii dhibka uu ka dhacay uu dhammaystirmay gaar ahaan laamigii la dhammaystiray oo hadda si toosa u shaqaynayo aan dadkuna ay isticmaalayeen maanta iyo sidoo kale aan dhismayaashii geesaha ku xirnaa loogu talagalay in sidii loo calaamaday inuu dhismo ka socdo ama construction sites laga dhigo oo dadku aysan dhib ku soo gaarin oo saas iyo maamul gobolka banaadirna runtii ilaa iyo maantadan xataa waa laga yaba nagu sii qaata isbuuc ugu yaraan nagu sii qaato dadka oo dhibka uu gaaray oo dhismayaasha inta ku leh oo dhismahooda soo burburay hadday noqon leh shub soo daatay hadday noqon leh baabuur meesha dhex taala ayuu ku hoolan yahay inuu caawiyo maadaama dadku ay dhib badan gaaray dhib waxaa ugu filan inta gaartay marka annaga ka qayb qaadana ka maamul ahaan inaan agabkii ku saacidno shaqaalihii ku saacidno shaqadaasna waa sii wadnaa oo dadka guryahooda oo muwaadiniinta caadiga guryahooda dhibka gaaray inaan caawino waana wadnaa taas insha allahu tacala ilaa qofka inta unooga baahan yahay eridan degan waa maalintii laisgarab istaagi lahaa saas darteed marka ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan idhaahdo aan masiibadan dhacday waa masiibo aan weligeedna soo marin xanuun badan oo runtii taariikh mugdiya oo nagu reebayso laakiin haddaba ummadda soomaaliyeed sia u midoobeen ay ugu soo baxeen isugu gurmadeen ayaa waxweyn ah waxaa rabaa inaan idhaahdo ummadda soomaaliyeed waxa nagu dhacay waa masiibo qaran waxaan samaynana waa gurmad qaran waxaa maanta ina horyaala badbaado qaran marka badbaadadaas qaran inaan ka qayb qaadanno amniga aan aada uga shaqeyno waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo
dhammaan inta noo soo gurmatay adduunyada nagu soo gurmatay dal gudihiisa nagu soo gurmatay iyo ummad Soomaali gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada oo ah runtii awooda iyo hantida ummada Soomaali Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa la isweydiin jiray yaa amnigeeda iska leh yaa horumarkeeda iska leh yaa magaaladan iska leh maanta way cadaad su-aashaas dambe la isweydiinayaa waa tahay daawadayaal wasiirka amniga iyo guddoomiyaha ah naduqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo goobtii uu qaraxu ka dhacay toddobaad ka bacdi ka hadlaya ayay ahaayeen cusmaan sidaa la socotid shaqadan waa shaqadii maamulka gobolka Banaadir iyo maamul gobol oo dhamaan ama midka magaalo oo markaas jira ay qabalahayeen waxaa la dhihi karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siday u dadaaleen waa arrin aada looga mahadceli karo laakiin amniga marka la yidhaahdo wasiirka amniga in xilligan oo kale goobta uu yimaado laakiin uu si sheegin wixii wax ay ku dhaceen iyo qaabka u dhacday maxay keeni kartaa sahar horta guddoomiyaha dadaalkiisa waa mahadinaynaa runtii in la isgargaaro oo la isgarab istaago oo magaaladan horumarkeeda iyo nolosheeda iyo bilicda uu ka shaqeeyo asaga u xilsaaran waxaana moodaa inuu u taagan yahay in shaqadiisa uu qabsado laakiin waxaa isku darsoomay shaqooyinka shaqadiisa xilliga ay bilaaban lahayd iyo xilliga uu bilaabay aaday u kala duwan yihiin magaaladan waxa waa asaga guddoomiye ka ah laakiin mulaaxadaha jirta yar oo meesha wax ka dhaceen 14ka Oktoobar aan ku asteeyo leeyahay oo X job uu leeyahay hadda maalintan hadday tahay maalin oo musiibo qaran ah oo ummadan inteedii ugu badnayd ay ku baabacday hal maalin waxay ahayd in loo asteeyo maalin musiibo inay tahay maalin madow meesha ay wax ka dhaceen magaca in laga bedelo laftirkeeda waxa waaye arrin degdeg ah ana ila muuqataa oo aan sax ahayn si kastaba guddoomiyaha dadaalkiisa waa mahadinaynaa waana loo baahnaa in dadkaas la garab istaago waana arrin diini oo waajib ah waaye qofka mu'minka mu'min kaleeto siduu ugu gargaarayo ugu tacaatufaayo ula naxariisanayo waa sidai hal qof oo kaleeto oo haddii madaxa xanuuno ama gacan xanuunto ama il xanuunto in kan kalena uu la xanuunsado marka inuu dadka la xanuunsado oo taagnaado shaqo fiican uu qabtay waaye waana mahadinaynaa laakiin waxaa la rabaa shaqadaas inteena bilaabanayn ka hor saan hore ugu sheegay haddana aan carab ku adkeynayo waxay ahayd in mas-uuliyadeeda la qaato markii mas-uuliyadeeda la qaato kadib lagu daayo guddoomiyaha inuu mataqaana magaaladii bilcadeeda soo cishto laamiga dhiso laakiin waxaa la qisay mar walba la fasaxo in shaqadiisa qabsada xaq u leeyahay mar kasta oo la fasaxo oo la fasaxo sax amniga marka waxaa laga rabaa inuu la imaado waxa uu la imaado malaha dadka inuu booqdo dhiig in la qaado in kan la tago arrin Soomaaliya dhan u taalla waa asaga arrinta u taalla waxa waaye yaa iskale mas-uuliyadda waxaan dhacay ilaa hadda lagama hayo ilaa hadda lagama hayo kulli qof kastoo hadashana waxa waaye wixii xun baxaa waa la shabaabkii waxaan samayn jiray yaa loo tiirinayaa laakiin su-aasha aan isweydiinayna waxa waaye qarax intaan wasnigiisa iyo xajmigiisa la eg yahay awooddeeda ma leeyihiin nimanka leeda shabaab waxooda derbiya jebin jireen iyo jasiira markay galaayeen iyo meelaha inta oo kan aada u weyn yahay ma dhici kartaa in awood shisheeye kaleeto ay jirto oo ka baxsan shabaab ma dhici kartaa inay waxyaaba jiraan waxyaabahaasoo dhan su-aalaha la isweydiinayo ka mid tahay dadku inay ka daaweeyaan dadka la rabana waxa waaye dowladda gaar ahaan amniga waa marka amnigii hadda waa socdaa isbitaaladu tagayaa meeluhu joogaa meesha wax ka dhaceen oo imaaday meesha wax ka dhaceenna wuxuu imaaday asoo faranbaran waxna dadka aan u sheegeyn mas-uuliyadda dhalinyarada iskale dhahay guddoomiyaha oo amniga ma laha mas-uuliyadda waxaa iskale wasiirka amniga taliyaha nabad sugidda waxaa la rabaa in mas-uuliyadda la qaato mas-uuliyadda markii la qaato fashilka meeshuu ka yimaada la ogaado ciday ku fashilanta arrintaas ay ka baxdo cid kaleeta ay timaado markaas waxbaa lagu qancin karaa meelahan waxyaal hadday dhacaan fiiri Grenfell Tower sart dheereed oo ku taallay West London oo dabka qabsaday sababta dabka u qabsaday waa la cadeeyey iyo waxoo dhan intaanba la cadeyninba yacni shacabkii yaa mudaaharaaday waxay ku mudaaharaadeen qoladii consulka municipalida xaafadda ilaa waxay u sheegaan ay garan waayaan cid walba mataqaanaa ay marba soo baxdo marba la yeelo marka dambena ay iscasilaan dadka mas-uulka ah meesha
qolooyinkii oo dabka daminaysay inaysan haysanin wax ilaa halkaas kore gaaraayay fashil badana soo baxay meel kasta wax ka yimaadeen marka dadku hadlaan hadda meeshaan wax lahaaya male wax fashilma dadkii baxayane maba bixine dadkii waxaa la soo baxay ayagaa la soo baxay hasha ayadaa un ayadaana cabaadi soo maqli jirta wax ladhahay dadkii markay soo baxayeen cidda ay ku soo bixi lahayen waxaa waaye dowladda wa dowladdii aba dhex joogtaba waxyaabaha yaa loo cabanaya yaa iskale waxaan shacabka baa iskale mas-uuliyadda haddii shacabka leeyihin gabadii ayaan ku jirnaa waxaa jirta sidaan ogsoonahay dowladda soomaaliya in markii ugu horreysa waxay codsadeen in baaris lagu sameeyo arrinta oo caalamkan uu ka qayb qaato sida aada sheegteena isla markiiba goobtii waa la kala qaaday oo wixii yaalay iyo qalabkii yaalay iyo agabkii wixii dhamaa waa la hagaajiyey waa lagu kala tegay marka caalamka laga dalbaday in ay hagaajiyaan oo ay baaris sameeyaan baarista ay samayn karaan mid nooca ayay noqon kartaa haddiiba goobtii iyo wixii yaalay iyo qalabkii la qaaday marka hore aan ka hadalnay marka hore ani adiga ka hadalno isla garanay xog iyo baarid la sugaayo ma laha mar haddii raadka la tirabo raadkii waa la tiray wax la baara male meeshii qarxan laamiyaa la dhisay laamiyaa la dhisay jugtii meesha ay ku dhacday oo la baari lahaa how deep ay tahay jugtaan iyo waxa ku dhacay qolfoftiisii iyo wixii halkee ka imaaday la baari lahaa waa la nadiifiyey shacabkii guddoomiyihii wixi dhan wada nadiifiyeen meeshana laamiga waa la dhisay marka meeshaan fiiri meeshaan xog laga sugaayo ma laha farrintana waa caddahay horaana loo sheegay dowladdu inay ku mashquushay inay maamulada dowlad goboleedyada ay shaqo ka dhigato inay burburiso aynan aadin hawsha u taallo oo taas ka mid ahayd dayaca meeshaas wuxuu ka imaaday focuska waxaa u saarnaa meel kale hawshamarka waxaad leedahay wixii maamul goboleedyada ay ku hadleen oo ahaa in dowladdu ay ku mashquulsanta maamul goboleedyada ah aysan amniga ku mashquulsanayn ayaa sax ahayd hawshoodii waa taasaa sax u dhow hawshoodiina waa dayaceen waxaa kaloo taallo ma aqaan inaa maqasheen meediyaha lagu soo qoray meelaha run ay been allahu aclam wasiirka arrimaha dibadda qatar inuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen qaliijka arrimahaas isla markiiba markiiba oo hawsha dhaceen dayib ma la baaray in qaliij lagu leeya warkaas ninkaas qatariga oo sheegaa ee sax tahay laakiin taas baaris dowladeed oo shacabku aysan isla markaas hore ka ogaan karin ayay noqon karta waa tuhmay soo maa waa tuhmay mar hadduu tuhmay waxaa dhici karto mubaaxasaadkooda dadkooda meesha u joogo sirdoonkooda inay war gaarsiiyeen annaga keenna muxuu noo sheegay taliyahana ciidanka nisa muxuu noo sheegay waxuu noo sheegay malah warkaas hataa sax waaye iyo been waaye cid tiri malah marka waxyaaba badanaa iskor saaran ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ku jirnaa waxaan jeclahay bal shacabka soomaaliyeed waxaa la gudboon xilligan oo arrintaasi la xiriira iyo dhinaca dowladda soomaaliya waxaa la gudboon xilligan shacabka soomaaliyeed mar walba waxaa la xiriira gargaar iyo inay garab istaagaan walaalkaa oo dhibaataysan mar walba waxaa waajib diini akhlaaqi ah kugu ah inaad garab istaagto dad kaleeto aan nala dhalan oo aan soomaali ahayn oo isku diir ahayn yaa noo diir naxay oo yimid oo barnaamijkaana qayb ka qaatay marka meel walba oo aan joogno guda iyo dibad waxaa nalaga rabaa inaan ka qayb qaadano oo dadkaas ku naafoobay ama ku dad waayey oo hadda nool inaan garab istaagno kuwii dhintana aan mitqaana ilaah uga barino inuu shahaado ugu aqbalo inta dhaawacanna ilaah subxaana watacaala uu bogsiiyo caajilan annagana aan mataqaana garab istaagno aniga hadda personally hay-ad aan mas-uul ka nahay aniga iyo walaalo kaleeto waxaan sameynay lacag aruurin badan oo ilaa iyo hadda aan rabno inaan 10,000 gaarsiino oo aan rabno inaan ku tacaawno walaalahaas dhibka kasoo gaaray si official weli ma gaarin laakiin waa sii hordhacaya waxaan ku baraarujinayaa oan u sheegayaa cid walba meesha ay joogto inay kaalintaas qaadato waa laisu baahan yahay mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali ljasad ida ishtakaa cudwu minhu tadacaa lahu sa'ir aljasadi bisahri walxuma oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam in marka walaalka la garab istaago oo walaalka la baahidiisa mar walba la waxeeyo wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih inta walaalka aa caawinaysana ilaahi subxana watacaala caawintiisa ay kula jirto in walaalahaas loo istaago dhibaatada ay qabatay oo shacabka shacab ahaan arrintaas ay ugu gurmadaan oo arrinta siyaasadda iyo arrinta gurmadka la kala qaado dowladdiia waxay isku dartay gurmad iyo siyaasada isku dartay in aan anaga isku darin siyaasadda iyo gurmad oo aan walaalahayn aan u gurmano oo aan garab istaagno dowladdana waxaan ka rabnaa inay dowrkeeda ay qaadato dowrkan waxaa iska leh NGO-yada waxaa iska leh shacabka waxaa iska leh muxsiniinta waxaa iska leh in walba oo markay dhibaato dhacdo inay garab istaagaan u diyaar ah waxaan ka rabnaa dowladda inay la xisaabtan dhab imaado
baarlamaanka waxaan farayaa inuu waco dadka shaqada ku lahaa arrimahan oo dhan oo amniga in la isweydiiyo waxaan maxay u dhaceen say u dhaceen dadkeen oo dhinta dhiiggooda ciyaar ciyaar ma ah in aan dhiiggaas ku xisaabtanno oo dhiigga qofka mu'minka ah ama muslimka ah waa ogtihiin ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba uga qiimo badan yahay marka boqolaal ku naf waaye meel inaan ka dhigno wax aan macno lahayn oo aan shabaab isaga tuurno rajman bilkayb sax ma ah inaan caddayno cidda ka dambeysay oo meelo badan la leeyahay waa ka dambeeyeen inaan ogaano waa lama huraan haddaan ogaan weyno inaan iska wareejino ciddii mataqaanaa na dayacday oo aan u dhiibano cid kaleeto aan ku tijaabino inayna dayacayso iyo inay mataqaanaa doorkeeda qaadanayso taasaa muhiim ah marka waxaan baarlamaanka iyo aqalka sare aan farayaa inay u yeedaan halhal mas-uuliyiintii waxaan iska lahaa oo ka dambeeyey baana xisaabtamaan codka shacabka ayagaa iska leh ayagaa meesha maaleed u haysto shacabka ma xisaabtami karaan laakiin shacabka aad u xanaaqsan yihiin waana kacsan yihiin waana ka xun yihin wixii dhacay dowladdayna mataqaanaa u tiirinayaan inay xisaabtan dhaba lala sameeyo marka baarlamaanka adinkaa codkeenna ku hadlo adinkaana matalo adinkaa u joogo jufo walba iyo meel walba oo aan nahay waxaa la rabaa marka inaa xisaabtankiina la imaadaan haddaad doorkiina qaadan weysaanna annagu waxaan la xisaabtamaynaa baarlamaankii amaanada aan u dhiibanay asagaana ka rabnaa odayaasheena dhaqankan ku noqonaynaa nin kasta oo meesha ku jira baarlamaanka waa laga soo saaraya saasaan leeyahay marka xisaabtan dhaba ha imaado hana la isweydiiye dhiiggan daatay sababta u daatay iyo mataqaanaa cidda ka dambeysa waa muhiim jiddan mana ka sabrayno intaasoo boqol oo ku naf waaye meel hataa halaana ka sabrayn boqolaal iska dhaaf marka dadkaas in la ogaado dadka maqan oo ilaa hadda aan la ogeyn magacyadooda oo la iska aasay ayadoon la ogeyn inta xaqiiq dib loo furo oo ay socoto muddo weliba dheer ay socoto ilaa la ogaado cid walbaba qofkaiil ku fadhiya ma laha waa mahadsantihi insha allahu taala aad ayaan kugu mahad celinayaa cusmaan cabdiraaga xoosho oo barnaamijka maanta igala qeyb qaadanayay barnaamijkii bandhiga inta ayaa kusoo gabagabeynaya waxaad ila socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaad waxaa inoo farsamaynaya cabdiraxmaan soomaali intaan barnaamijkan barnaamij aan ku kulmi doono dhammaantiin waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu